إن اللامه أمريكا كلا شقين إن برعد ستوس أضرب قلنا أو دمبين يوقت والب يهر والبين ولا قرتن إن برعداس بعسنا إن لا عنتو قصارينا حافظ الصومالي ده ما في عاد كتلة سو حياة بدن أيك كجيرو أي الصومالي ده كعبة تصيد أمريكا إن ودوين كقار هبين كل مري كرين أو تلفون هذا لسك قاطو ودوين كقار حافظ ما في قشن أيا لا ديجا بالعدم مجال هذا وما في عنه سيدا وضد هالبولها سديدات أما 98 أفينو أما 9 أفينو يوم يلا بدن ما هك حاجة قرشيسن إن أتكقبط. سومالي ذو إني جارجار وتاجيهين تلفون هذا إسكاج السودان لقيا وين حافظ السدحة وضد السدحة أما وضد شني تبنات أوه جنيه أو وضد اللهجة لو سي لهجة قاعد تلفون كيو خرطة وقت حما سعد كو لبو بلشدن أو أصلا ما يسان دو قف تلفون صورو عينه هريرها وضد آدو أما بلشدو أو كده حبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن أو نكسن داوضيا برامج كان أيام وحنكو أي قدونا هدي ورب الرالي كان نقضه أو رئيس أغي يلندونا قدوميها قود جالية دالك كونفور أفريكا مدانة محمد عمر ورسامي تلياني تلياني وحو هري وأهان جري قدوميها دالين يرضى بلوين كهر أيالا دورتي قدوميها قود جالية دالك كونفور أفريكا سودو قدومي ودو هاي عبد الرشيد كراش adiga iyo tv ga iyo radio ga shabeelaba aad u maasantahay in waan ku maasantahay sida quruxda badan leey wanaagsan aad inoo suurta galis inaan barnaamijkan aan wada falaqeyno in intaan ugu dagaalin waa kuma maxamed umar talyaani xaqoo ku dhashay heerka waxbarasho xaqoo ka gaarsiin yahay in magacaygu waa maxamed umar samad talyaani waxaan ku dhashay magaalada muqdisho gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee banaadir een dabaya qadiisii deetmayadkii ayaan ku dhashay halkaas 1986dii 22tankii bishii February ayaan ku dhashay magaalada Muqdisho dugsigeyga hoose dhexe iyo sare waxaan kaga baxay magaalada Muqdisho iskuulaadkan maskaxdiisa ka go'in waa dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi ayaan ku qaatay waxbarashadeedii dugsiga sare waxaan ku qaatay dugsiga sare ee Axmed Gurey een dabaya qadi 2000 ayaana ka soo qalin jabiyay halkaas kadibna waxaan isku dayay inaan jaamacad ka helo dalka Qatar waan in muddo asugay waan ii soo gali weesay waxaan jaamacad dhanka online ka xiriirka caalamiga ah ka qaatay een bachelor een jaamacad ku taala dalka Malaysia ee sidee kugu suurta gashay inaad noqoto gudoomiyaha guud ee jaaliyada dalka Koonfur Afrika een waxaan dhigi karaa xaqiiqdii een doonis iyo dhibaatooyinka haysta jaaliyada dalka Koonfur Afrika oo istaagidaan oo istaagay iyo baahiyaha aan dareemay inay jaaliyada u qabto inaan u soo istaago kadib in muddo aan ahaa gudoomiyaha dhalinyarada ee jaaliyada baahidaasna inaan buuxin kara ay bulshada ii sheegtay qaybeeda kala duwan iyo taageerayaasheeda maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto waxay igu dhaliyay inaan gudoomiyaha jaaliyada u soo istaago sida wada ogtihiin ba jaaliyada waxay muddo 4 sano ah ahayd xafiis la'aan iyo shaqo la'aan iyo hoggaan la'aan ugu dambeyntiina labadii sano ee u dambeysay waxaa xilkii iskaga tagay gudoomiyihii hore in muddo afraaq ah maadaama uu jiray bulshadana oo habqan badan iyo burbur badan uu ku yimid dhanka bulshada ama akhlaaqdeeda ha noqoto ama amniga ha noqdo ama ganacsigooda ha noqdo taas awgeed ayaana igu kaleeftay inaan soo istaagina wax ka qabto sidaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika waxay la kulmaan dhibaatooyin badan oo isugu jira dil boob iyo in hantidooda la dhaco gudoomiye ahaan maxaa kaaga qorsheysan arintaas in badan haddaad media ama bulshada dhexdeedaba socoto waxaa cad inaan wax weyn marka horeba gurmadkana qayb ka ahayn anagu youth ka hoggaan u ah dilalka iyo dhac loo geysto Soomaalidane inaan heer maxkamad xitaa burcada la kornay nafteena halis u gelinay goobo badan miid ka soo qaadnay ama dhaawac ama ha noqoto siyaabo kasta qofka muwaadinka dhibka ku gaaray loo caawiyo ha noqoto ama dabagalka dambiyadaba ha noqoto mararka qaar way noo soo wargasho wax badan inaan heer maxkamad la gaarno laakiin muwaadiniinta oo diyaar u ahayn in arinta wax badan laga qabto ama juhdi badan lagu bixiyo ganacsatada ayaana sabab u ah annagana inaan halis nafteena u sii gelin laakiin wax badan ayaan ka qabanaa arrimahaas sidaan ognahay dowladda Koonfur Afrika ama laamaha amniga marka ay dhibaato dhacdo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaato loo geysto uma suurta gasho ama kuma guuleysta inay burcadaasi ay gacanta ku soo dhigaan gudoomiye ahaan maxaa kaaga qorsheysan arintaasina maxaad ka leedahay maadaama dhalinyarada aan ka soo gudubnay hadda oo gudoomiye guud jaaliyada aan ahay codsi ayaa meesha weheliya jaaliyada waxaa hubaal ah
inay ku dhiban tahay dambiyada dhacfal dambiyadeed inaan la dabagelin anagana qayb kamid aan ku eedeysanahay hoggaanka jaaliyada ganacsatada inay ku eedeysan tahay oo ah inaan dambiga la dabagelinin asalna waxa keenaya inaan dambiga la dabagelin Soomaaliga oo galeen maxkamadda dabagalkeeda cabsi dhanka oo ka qabo burcada dhibka geysata inay asiga dib ugu soo noqoto iyo booliska ayse wax badan information ay la wadaageen awgeed laakiin waxaan nooga qorsheysan arinta haday ganacsatada naga caawiso inaan laamaha amniga kala shaqeyno inaan burcada si toos ah u dabagalno ugu dambeyn iyo waqti walba iyo heer walba inoo la gaartan inaan burcadaas baacsanno in laan gacanta uga soo dhigno sidaan ognahay xilligii qabanqaabada doorashada markii aad ku jirtay magaalada Johannesburg xaafadda Soomaalida ee Mayfair waxa ka guuxay olole doorasho doorashadaasi dad badan baa ka soo horjeeday dad badan baa ku taageersana ma hadba to kala kulantay isleedahay in muddo ah sida hore u sheegay in muddo ayuu kursiga banaanaa dib markaan u xasuustaa arintaas waan qoslaa xaqiiqdii bulshadan dhibaatada haysatay cid ka danqaneysana ma jirin laakiin maalintii aan damcay inaan u soo istaago kursigan aan sheegay inaan musharax u ahay kursiga gudoomiyaha gudiga jaaliyada dadka hami badan ayaa galay waxaan damcay inaan doorashadii ka haro si qof ku haboon oo doorashadan bulshada ugu soo baxo laakiin ma dhicin waxaan arkay dadka mas'uuliyadda sheeganaya ama u soo istaagay bulshadan inay wax u qabtaan in khusuusiyadkooda ama shakhsiyaadkoodaba inay u baahayeen in ayaga la samato bixiyo waxaana ka arkaysaa qaabkii u soo istaageen doorashada iyo shakhsiyadooda siyaasa awgeed waxyaalaha igu badan oo challenge-iga aan kala kulmay waxay ahayd qof aan hankeeda lahayn ama aan istaraatiiji ahaan wax u degsaneyn ama aan u qalmin inuu kursigan isku soo sharxo ayaa isku soo sharaxay waxyaalaha igu badan oo la yaabka igu noqotay waxay ka mid ahay taas dhanka siyaasadda marka la yiraahdo ma had ka soo jeeda family siyaasad ka soo jeedo ama dowladda lugta kula jiro mise adiga kaliya unbay kugu abuurantahay inaad noqoto siyaasi North Soomaalida siyaasaddu waxaad moodaa in waayadan dambe qof kastoo dee bulshadan wax u qabto inaad moodi inuu siyaasi un kaliya uu yahay nabigana salaatullahi alayhi wasalam waatoo lahaa khayrun naasi anfacuhum linnaas ani waxaan ka soo jeedaa aabbahiina ahaa nin bulshada u adeega dowladdana qayb ka ahaa wax badanna lagu xasuusto nabadoonnimada iyo inuu arrimaha soomaalida dhexdeeda wax badan ka geysanayay siyaasaddana qayb ku lahaa aabbahay allahu naxariisto ciidanka dalkana soo maray marka waxaan dhigi karaa waxaan kasoo jeedaa hibadeedu waxay tahay qoys hoggaamineed ayaan kasoo jeedaa hagaag aad u mahadsan tahay xaafadda soomaalida ee Mayfair aad ka taliso waxyaabo badan ayaa ka jira oo ay soomaalida ka cabato sida amniga in wadooyinka qaar habeenkii la mari karin oo telefoonada laskaga qaato wadooyinka qaar xaafadda Mayfair qashin ayaa la dhigaa bilicda magaalada uma fiicno sida wadada halbowlaha ee 8aad ama 98 avenue ama 9 avenue iyo meelo badan maxaa kaaga qorsheysan inaad ka qabato caqabada ugu weyn ee Soomaalida haysato ma dhigi karo xaafadan Johannesburg ee aan deganahay hadda waddanka xataa ka baxdo xaafadaha Soomaalida ee ka degta qurbaha waxaad ku arkaysaa inay isbedelaysa beelay ahaan hadday noqon lahayd East Africa sida Kampala oo kale ama Nairobi oo kale islii oo aan ku ah wax badan Soomaalidu marka meeshii degto waxaa lagu bartaa xoogaa anagana aan isku sheegnaa inay qaab ahaan isku beddesho nadaafadeeda ama bilicdii hore u lahayd inay lumiso waxa ay qorsheysan in bilicdii xaafadan ay lahayd iyo guud ahaan Soomaalida Koonfur Afrika meelaha ay deg yihiin inaan dib u soo celiyo nadaafadeedii iyo quruxdeedii anigoo kaashanaya bulshada deegaan ahaan iyo ganacsi ahaan ku ganacsada goobahaas targetkeena koowaadna waxa waa xaafadda Mayfair ee Johannesburg iyo xaafadda Coastal ee gobolka Eastern Cape. Okay, aad u mahadsan tahay gudoomiye dhanka amniga xaafadda maxaa kaaga qorsheysan mararka qaar telefoon ma iskaga qaataa habeenkii wadooyinka qaar lama mari karo oo telefoonada iskaga dafaa telefoonada waxaa la iskaga qaadanayaa anigoo jididka hadda sidii hore ma ahan waa la isboobayaa xaafadda Mayfair dhexdeeda habeen dhowaan xataa gabadh iyo wiil aan eedo ahay gabadhan aan eedo ahay iyagoo gaari wato ayaa meel halkaas lagu helay tuuga heshay waa la dilay macnaha gabadhina tuuriya ku yaalo wiilkiina waa dhaawac in baa soo gaaray marka dhibaatada Mayfair hadda dhibaato sahlan ma aha run ahaantii dhowr jeer cabasho iga imaaday ka gudoomiye ahaan maxaa kaaga qorsheysan
amniga horta wuxuu gacanta ugu jira ama inuu sugan laga raba laamaha amniga ee dalka gaar ahaan xafada Soomaalida ee deganta Meefar waxa waa xafad nasiib badan waaye saddex talis oo ciidan ayaa hareeraha oga yaala xafad noocaan oo kale inuu amnigeedu xumaado oo wax aad iyo aad aybna ugu ah fadeexana ugu ah laamaha amniga hareeraha ka degan ciidan ku filan waa uu joogaa laakiin waxaan dareemeynaa in amni darada ama taleefannada in la qaato inay sabab u yihiin Soomaalida tusaale qofka Soomaaliga ah xilliga oo socdo ama markaad xaafada hareeraheeda fiiriso waxa arkaysaa xaafadaha daris kala inay laga seexday ama quiet ay yihiin halka labada wado ee 8aad iyo 9aad ee xaafadan aad moodo Soomaalidu inay gaar u taagan yihiin taleefannada iskaga socdaan laga yaabo in xaafada 3aad wadada 3aad ama wadada 15aad oo u hoyanayo oo wadadii loo galo si looga qaato taleefankiiyo horta waqti xuma socod koow labo bulshadan oo u sameeysan du qof taleefan soo dhaceen oo hareeraha wadada aado ama bulshada oo ka dhaxbaxo noqotana in si gaar ah qofkaas loo waarsado maadaama anaga aan qayb ka nahay laamaha amnigana ay ka gaabiyeen waxaan abaabuli doonaa qorsho waardiya ama booliska tiimka la shaqeeya CPF ta loo yaqaano ciidanka madaniga ah inaan xoojino patroolka ama howlgaladana aan badino ilaa ay ka zuulayaan burcada usoo suuqtagta kana qoolisata xafada Soomaalida waxaana ballan qaadaya bulshada horteeda Ilaahayna uga ballan qaadaya in amniga iyo nadaafada iyo baahiyaha guud ee Soomaalida qabta inaa tilaabo degdeg ka qaadi doono aad oo maasantahay gudoomiye locationada ama tuulooyinka remote area-ga dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dilo oo ay soo dirsadeen hooyooyin ay nolosha mustaqbalka lahaa balse nasiib xumo loo dilo si arxan darro ah haddana ma jirto cid daba tagta ama maxkamad aado raadiso xaqiiqda dhalinyarada waxaad u malaysaa in dilbadilka kale lagu ilaabayo arrintaasi maxaa kaaga qorshaysa sanad walba dhalinyarada waa la gumada bil walba la dilaa shalay u dambeysay wiil Soomaaliya lagu dilay Koonfur Afrika isla shalay xaafada isku raranka ah 30 km dhacda qiyaastii magaalada Johannesburg ee Soweto wiil Soomaaliya lagu dhaawacay ka gudoomi ahaan waxaad u malaysaa in dilbadilka kale lagu ilaabo maxaa kaaga qorshaysa arrintaas sidee looga daba tagilaa isla leedahay horta marka hore waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen muwaadiniintii ku geeriyood guud ahaan dalkan intaan xilka hayay intii iga horeysaba intaa kadib horta naf walba way go'eysaa waqtigeeda ayayna ku go'eysaa qadarta markii laga tago laakiin dalkan aan joogno qofka hadoo dhinto xuquuqaad iyo wuxuu leeyahay dilka dhacay dad dabagala oo ciidamo ah annaga waxaan ballan qaadi karnaa in aan diyaar u nahay inaan qoysaskaas iyo ganacsiga qofka lagu dilay milkiilaha ama hadduu asaga milkiilaha ahaa inaan raydka ama xuquuqda ee lahaa inaan raadino laakiin waxaa ka horeysa inaan inta annaga xuquuqda raadin inaan ayaga dadka xuquuqda soo doontaan in cunninkii qofkii dhintay waxaa laga yaabaa inuu ubad ka xiriiro waxaa laga yaabaa inay hooyo ku xiriirto ubad haysa wax walba ku xiriira waxaan codsanaynaa horto in ganacsatada ama dadka dukaamada iska leh ama qofka dhintaba ha noqdo inuu qoyskiisa si degdeg ah xafiiska jijaaliyada ula soo xiriiro kadibna tilaabada ku haboon inaan kiiskaas daba galno ama burcada sa maxkamad la istaagno wada alaal ama xuquuqda qofkaas lahaa inaan la raadin anagaa diyaar u ah aad oo maasantahay gudoomiye ee su-aasha xigta oo maankii ka dhex guuxaysa ayaa waxay tahay wiil Soomaaliya oo 25 sano jiro oo hooyadiis u soo doonay in nolosheed wax ka bedelo in noloshiisaba markii goobta ayda lagu dilo isla daqiiqadii waxaa imaaday gurmad ka imaanay xaafada Soomaalida ama kuwa u dhowa in meydkii meesha laga qaado meesha la dhaqo la nadaafiyo isla waqtiga ayda ama dhaawaca meydkii la qaado tukaankii hore uu ka shaqeynay meey ka dhignayn in wiilkii Soomaaliyeed ee 25 ka sano jiray uu ka miimsan yahay tukaanka waa wax la yaab leh bini'aadamnimada ka baxsan dadka marka aragto hareeraha dukaamadaas ka degan way la yaabaan Soomaalida waxayna kula yaabaan qofka waxay sugayaan ilaa meedkiisa goobta laga qaaday maadaama dad qaabilsan ay jiraan qaybaha kala duwan ee dhimashada markay yimaadaan goobta ka qaadaan hadii maalin tahayna dhiiggii ayay dhaqayaan ganacsigana waa sii soconaya hadii habeen tahayna subaxa ku xugo waa la furayaa xitaa tacsida loo lama sugayo ilaa mar raxmallah ilaa umid iyo laba mooye
وحاوي وحكيني سمرك إنديجي إسكا إسكا أو رخيص نقطة سوماليا أي كونفرا في الجود لي كوجا نعستها قيفكا أم عدة أو لشقة سنة يقف كا دنتي أي قيفكا سبب تنوحيتها هدو ميت كنول كدن قدرني كولالك يا سيسال كاس اللوي لوبين أسرع أي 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 نلول أطاح حقوق دي سلورة دينية مركو حان لي كرا وان حان درو ينصيب درو ومدة سوماليا سو جادي قرهان جنعستها سوما دل كونفرا أفريقيا.